وسيرك وسارد معدن تي تمرت الصومالان حسين عبد الدعالي وهوري ميقولها وكيلة الصومالي لان يغور بحيي حررك كل دوني لغو مامول دونوش دال باريستا يه معدن تا انتاك بعدنا من نياشا وكيلة دا يهال كاسي سؤالك كل دون وسيرك كوي ديي وحانو دعان سيداني فاين خير شروع دا مركا امانتي اللبو وكرد اللي قيب النيس دا وقتي وحي هايين حيرك شدالك حيرك دخلك شدالك حير دخل الشدال الرنتي وحير مالية ديد أو مالية كسابسن سيدا لاج دخل الشدال وحي سؤال هذا مهم يعني في السنة أو باهن فيدن باهن جواب تدو فيدن دو باهن تاي إنه جوابه يحير كي معلنته سيدا مرايب قاعد وأنا كهذا حلبان إن مالك المانتا إنه آدي هذا مو بهنا إنه حرية لأنه مدد أنا ونفسه شغلين إنت أنا ويسوي سعودي ما أنت وحوي هل كذا كتب دوسي ده حرة ما كبر رأسه بس هو كوب ما حاسة أن قوتنا هذا حر بتشرين وحن قوتنا سيدو دستور كانوا شيء جيو قدر كيسة خوبي صدنا فقرد يس شناد خير حلبان آخر إنت إنه شروعنا جو إنه لا ينهي سما يسنا إنه waxaanu ku qasbanahay in wixii shuruucaynu dhaxlay aynu ku dhaqanno mining corki Soomaaliyeen si aad barayno sameeyay ayaan wax ku wadnaa fursada ka faa'iideysto xilliban sida shuruucan presentation tafatiran oo wax walba idin tusaya anagu waxaan maankooda idin ka qareynaa ma jirto waxa la waxa rabtaa naga weydiisaan shiishada lagu jiro shiishada marka la baarayo hadii sheer wasaaradda dawladda waa inta wasu wasu soo dhaxgalaa shabada wasu soo dhaxgalaa dawladda saaxiibada shiishada marka la baarayo waxa leeyahay
environment uu leeyahay mid deegaan buu leeyahay oo dhulkiya xeerarka markii asameysay infact ana waxaa ka saabku baaba layka ma ku tala gasheen mase kala tashataan wasaaradaha iyo hay-adaha u qaabilsan environment iyo deegaanka dhulkaa la qodayo ama la marayo ama la sarway garaynayo xeerka ma ku soo ma u tala gasheen ma ku darsateen mase kala tashataan xeerka ma ku jiraa hawlgallada shidaalka ama soo saar ama baadhis xeerka ma ka muuqdaa xeerku in maalinka maanta wada shaqayn ay jirto mase jirtaa mota wada shaqayn mota hawlahan wadnaba ina ka dhacaysaa xilli baan su-aashaasi waxa weeye jawaabteedu waa haa waanu tixgelinay wasaaradaha muxuu ahaaye hawshan ay soo gasho wasaaradda maaliyaddu dee qayb baabay ka ahay xeerka markaanu sameynaynay xagga maaliyadda wixii dee xeer ninka dee maaliyadda culayska maaliyadda ku saabsan waxaa kaloo jirta wasaarad iyaduna muhiima oo ah wasaaradda deegaanka oo saameyn weyn ku leh howlgallada shidaalka oo ku xusan xeerka ku xusan in ay rool ka qaadanayso ugu horeeyaba intaan waxba la bilaabin meeshii maalinka maanta la doonaya wax laga eego wax laga baadho xeerkan wuxuu jideynayaa horta marka horese in loo report gareeyo baarlamaanka. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.